deze cultuur te schrijven, schrijven en leggen hier door de federaal kandidaat de soek aan op. Weet je de soek, wat hij je had deze Sulian en dan wat al. Laat je de soek had die abuse gesomen aan de markt. Wat hebel arrecteerde de nakalet aan CEO, wazir Marije en wazir had die met de hoene half ook at kessen en je zit had de mokatamok of kies ah in Dorosha en Lakavanin afferte bisha. oo saad maqlaysid ba u leeyahay 4teeda sano ayaan dhameysanaya maxay yihiin waxa lagu gudbin dawladda taamka mowqifka iyagu waxa weeye marka ugu horeysa dhamaan ama maamuladu had noqdeen ama dawladu had noqdeen heer federaal oo kaan aanu ka tirsanayn ama heer ka maamul goboleed in markasta waqti ku dhamaado dadka talada loo celiyo oo ay istoortaan oo dawlad cusub dhistaan haddii dibaatooyin jiraan u baahan in waqti la qaatan inkasta waqti kordhin aanu hadda jeer ka taxadirno talada waxa iskala dadka deegaanka oo isu dhan oo dhimeeshii oo heshiiyey oo wada hadlay oo wixii khilaafaad ah ee jira meesha ka bixiyey mas-uuliyadda dawladda federaalka ee Soomaaliya dalka Soomaaliya dawladda federaalka ee Soomaaliya mas-uulka iyada ayay tahay inay qabato oo kormeerto oo xaqiijiso jiritaanka iyo waqtiga iyo inay si loo dhan yahay oo free and fair u dhacday doorashooyinka maamul goboleedyada dalka Soomaaliya dawladda federaalka ee mas-uulka ma jiro federaal dawlad federaal oo madax bannaan oo waxay doonto sameysa suurada ay leeyihiin waa inay u hoggaansanaan oo aan ka hor imaanayn dastuurka qaranka ay ku dhisan yihiin marka dawladda Soomaaliya waxay ku leedahay rool bay ku leedahay muuqda oo aan la'aankeed aan saxaynin doorasho la qabto dhinac marka laga eego maamul goboleedka galmudug ayaa kala jaban waqtigan madaxweyne ku xigeenka iyo gudoomiyaha baarlamaanka ayaa isla barbar ah waxa ayna la safan yihiin dawladda dhexe waxayna u arkaan in 4 bisha Julaayo ay ku agtahay waqtigooda ayna tahay in doorasho la qabto xilligaasi oo gabi ahaantoodba ay ku agtahay maamulkooda waxaa sidoo kale to madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo waliba madaxa Ahlu Sunna ee xukuumadda galmudug ay ayaguna yihiin kuwa isku dhinaca taasi ayaa dadka qaarkood waxa ay ka dhex arkayaan dareenka ku saleysan in dhinacba dhinaca kale to u riixayo oo bahwadaag u leeyahay isla galmudug ayaa khadka telefoonka asna kula xiriiray madaxweyne ku xigeenka Maxamed Xaashi Carabi waxa aan weydiiyay si la mid sidaasi goorta uu arko xilliga saxda ah ee doorashada galmudug in ay dhacdo ayaguna sida la socotay galmudug markii 2015 la dooranayay muddo 4 sano ah ay xilligii 4 sanana wuxuu ku yahay 4 July sanadkan 2019ka runtii markii dawladdu waxay sheegtay xarka wax sax ah oo waqtiga galmudug iyo mandate ay haysanay in waqtiga dhamaanayo kadibna ay tahay in doorasho la aado doorashadan la isku diyaariyo Dr. Maxamuud Maxamed Culso waxa uu ka mid yahay aqoonyahanada galmudug ka soo jeeda ee ku dhaqan gudaha dalkan Mareykanka gobolka Michigan ayaa khadka telefoonka ku xiriiray waxaana weydiiyay bal inuu sharaxaad iga siiyo waayihii dhismaha maamulka galmudug iyo sidii uu soo maray galmudug waxay ku abuurantay markii ugu horeysay ba xogaa yar oo khilaafa markii adigu cadaado iyo dhuso mareeb maamulkii jiray xogaa la isku khilaafay si kastay ahayd markii la abuuray dawladan galmuduga waxaa beeshi caalamka iyo cid walba ay soo istaagtay inaysan wax taageeraa iyo aqoonsi ama legitimacy wax la yiraahdo aan la siinaynin ilaa haddee dhinacyadii ahayd markii hore isku khilaafay ay heshiiyaan muddo ka bacdi markii ay dhacday inuu iscasilo madaxweynihii ugu horreeyo la tutay Cabdikariin Guuleed ayaa waxaa la qaban qaabiyey doorasho ka dhacday cadaado markaasna waxaa la doortay 2017kii madaxweyne Axmed Ducaale Xaaf runtii doorashadaas laftigeeda waxay ahayd markii adigu ay xukunka ama la doortay dowladda federaalka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa ka muuqatay inay markaasba oo dawladdu ku fakareysay in la doorto qof aan ahayn muxuu ahay madaxweyne Xaaf xogaa inkastoo oo buuqaas u dhacay haddana waxaan lagu dadaalay sidii loo wada shaqeyn lahay markii uu soo dhamaaday shirkii lagu qabtay London adigu madaxweyne Xaaf waxaa loo sheegay inay tahay laga marmaan in cadaado iyo Ahlu Sunna maamulkii joogay ay wada heshiiyaan ayna gaaraan heshiis magaalada caasimadana dowlad goboleedku ay timaado si beesha caalamku ay gacan u siiso una taageerto
mashaariicdii iyo horumarkii guud ahaanba loogu talagalay galmudugna loo furo. Runtii hawshaasu dhibaato badan baa ka timid. Ogaa dowladda federaalka waa ka cagajiiday, laakiin wadahadallo iyo taageero laga helay beesha caalamka, ha ahaato dowladda Mareykanka, qaramada midoobay iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Umar Geelle ayaa waxaa fududeeyay in arrintaasu heshiiskaas la qabto, iyagana ay horseed ka ahayd lagu qabto heshiis mataqaanaa iyo wadahadal magaalada Jabuuti, halkaasna lagu gaaray in la wada mideeyo guud ahaan maamulkii cadaado iyo maamulkii dhuusamareebeed. Haddaba Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo baraka ah jaamacadda Minnesota waxa uu si dhow ula socdaa xaaladda dalka, waxa uu dhaliilayaa labada dhinac ee dowladda iyo maamul goboleedyada waqtigaanba. Marka ugu horreysa waxay ka nixi lahaayeen oo ay u diirnixi lahaayeen dadweynaha balanbalsan dantooda in laga shaqeeyo. Mid walba wixii isaga u gaaray meel buu dhigan lahaa, waxaa weyn baa laga wada shaqeyn lahaa. Haddii taa lagu dhaqaaqana, waxaan qabaa xamar iyo dhuusamareeb iyo garowe iyo booe iyo kismaayo iyo baydhabo in wax weyn hayna u dhexeyn waayo danta dadka Soomaalida dhulkaa degan ilaa siira ilaa raskamboni waa isku mid dantooda, waa inay shaqo helaan, inay caafimaad helaan, inay ammaan helaan weeyaan. Laakiinse waxa weeye inta qof walba oo madax sheeganaya ama gobol ha jooga ama meel kale ha jooge dantiisa gaarka ah uu ka dhigayo dantii ummadda, dee kaaf iyo kaabay kala noqonaysaa, iskuma soo dhowaan karaan walaal. Ummaddiina ayaa kusii baaba'aysa, waxaana iman doona markaasi in laguba kala tago meesha hadday sidan kusii wadaan walaal. Isla shalayna war saxaafadeed ee dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ugu durxulaysa maamul goboleedyada iyo arrimaha heerka federaal ayaa laga soo saaray wasaaradda warfaafinta. War saxaafadeedkaasi ayaa loogu digay xubnaha dowlad goboleedyada hogaamiya iyo shaqsiyaad kasta oo ku kaca ayaa la yiri arrimo ku xadgudbaya qaranimada Soomaaliya. War saxaafadeedka dowladda Soomaaliya ayaa la yiri tallaabooyin waafaqsan dastuurka ayay u qaadaysaa dowladda cid kasta oo ku kacdo inay garab siinayso dowlado shisheeye oo ku soo xadgudba, ayaa la yiri xuduudaha dhinaca bariga iyo kuwa badda ee jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya. ugu horeyn wuxuu sheegayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya mas-uuliyadda ka saaran dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed guud ahaan ilaalinta midnimada, wadajirka iyo xuduudaha dalka dastuuriga, iyo inay hawsha dowladdu u taagan tahay oo aanay doonin, iyo sidoo kale maadaama Soomaalidu hadda waqti badan burbursanay oo meelo badan galgalada galgashay in ay jiraan maragtay dad ama si kas ah u sameeyeen ama si ogaansho ahayn ha u sameeyeen samaynaya ficillo waxyeeli kara qabyaalaha lama taabtaanka ah ee Soomaaliya. Marka inaanu hadda stagekan u digno una sheegno inay yeelan karto consequences ama wax kaari ka dhalan karto hadday kusii socdaan, ayuu saxaafadeedku sheegay. Dad gaara miyaa jira ood noo sheegi kartid ama maamul goboleedyada ama siyaasiinta Soomaalida? Waanu xusnay baarisyo iyo warar iyo xogo oo ay dowladdu heshay inay arrimahaas si uun ugu lug leeyihiin dad xilal hadda haya oo ama heer maamul goboleed ka haya ama heer qaran ka haya ama kuwa hore u hayi jiray. Laakiin dowlad ahaan maanta intaa inaanu dhaafno ma rabno. Warbaahinta iyo dadka Soomaaliyeed baa laga rabaa inay sii baaraan, iyadaa la heli doona magaceeda insha allahu taala. Xiisada siyaasadeed ee haddaba u dhexeysa dowladda federaalka iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada ayaa sal u noqota in madaxda maamul goboleedyada ay xataa xiriir la sameystaan qaarkood oo ay ku shiraan wadamada dariska, gaar ahaana dalka Kenya oo xurguftiisa siyaasadeed ee dhinaca badda ku saleysan ay waayadan kala dhexeyso dowladda federaalka ee Soomaaliya waqtigaanba ay cirka marayso. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa weydiiyey haddii dad badan oo shacaba siday u dhigayaan ee ayagu qiyaamo qaran sameynayaan amaba dowladdu ay tuhmayso, waxa uuna ku jawaabay sida tan: gaar waxa weeye horta qoys ku shirtay Kenya ma jirto, qofku waa inaa shaqsi ahaantiisu meesha u tagay intii tagtay, markii hore waana waa tegay, waa ka tegay xuduudada, waa tegay aniga, waa tegay waan ka soo tegay, sida ka tagayaa. Midda labaad waxaan kuu sheegayaa arrinta badda iyo laantiisa iyo waxaas waa ka horreysay dowladdan. Dowladdii xasan sheekh leexay, maxkamadaa la isteeyey, maxkamadaa wixii kasoo baxa cid walba inay ku qalaqday weeye. Midda labaad waxaan kuu sheegayaa Kenya annaga waa noo dalkayga labaad, in dhibaato madax matoon ma rabno. anigaan kula hadlaya hanti baan kuleeyahay, waa deganahay 7 milyan oo Soomaaliyeed, ha degan ganacsi bay ku leeyihiin, tacliin bay ka bartaan,
qootinaan bay u joogaan, waa soo maraan, waa sii maraan. Anaga in wax si soolkun iyo dhibaato ay nooga timaado inta dowladda federaalka ahi ay la dirto ma rabno. Haddii ka wax lagula dira iyo balanka ha qadeeyen ma ogin, waxa lagu dhahay lala arko. Waata Kenya waxay tiri dacwadda ha laga soo celiyo heeg, annaga iyo Soomaaliya aan wada hadalno, gacmageel jira ha laga dhigo. Tallaabooyin isxiga ayaa Kenya ka soo muuqday xiriirka iyo Soomaaliya u jirtay, xataa xuduudahoodii ay xirteen. Marka waxaasoo dhan idinma muuqdaan miya adinka? Annaga saas iyagii dowladda federaalka ka dhaxaysa ay isu rugmanayaan ayagii u qaala, annaga nabadana umaysiin dowladda federaalka nooma soo bandhigin, kama warqabno inay jirtay iyo inaan jirin, dankama laha. Ayada u taal wixii ay la diri lahayaan waxay leeshaheen, laakiin annaga dan baa noola xino beesha caalamka oo dhan baa naga joogto. Hanti baan ku leenahay, waa ku noolahay, waa tagnaa, waa meesha keliya oo aanu marno kasoo laabano, meel kale noo furo ma jirto. Haddii ayadii nala ka xiro dhibaata nagu, haddii dadka Soomaaliyeed oo degan dhibaata ku timaado dhibaato weeyo dani nooguma tahay. Doctor Maxamuud Maxamed Culusoo, waxaa jirto in maamul goboleedyada Soomaaliya dhinac markii la eego haddana lagu xanto in wadamada dariska ay gacansaar la leeyihiin qaarkood, qaranimada ay ka hor imaanayaan. Hadda wixii ugu dambeeyey Kenya oo Soomaaliya uu kala dhexeeyey xurgufta siyaasadeed ee ku salaysan khilaafka dhinaca badda, in maamul goboleedyada madaxdoodii ay ku shirayaan magaalada Nairobi oo madaxda Kenya ay la shirayaan xilli xataa Kenya ay tallaabooyin isxiga ay qaadaysay, marka sidaasi ma kula muuqataa in madaxda maamul goboleedyada laftirkooda ay caqabad ku yihiin jiritaankii ummadda iyo guud ahaan dalka? Runtii horta waxaa loo baahan yahay laba qodob in hoosta laga xariiqo, oo guud ahaan qof kasta oo hadda Soomaaliya oo maanta waddankaasu inay dowlad ka dhalato nabad ah, dib u heshiisiina, oo dadkuna ay ku kalsoonaan karaan, ay ka dhalato, inay laba shayba muhiimta. Horta marka hore, nidaamkii hore oo dowladdu ay ku dhisnaan jirtay dhaqan ahaan, in sida ku cad dastuurku uu bedelay oo nidaam federaaliya la sameeyey, waa laga yaabaa meelaha qaarkood in federaalka magaciisa macnihiisu waxyaabo oo khilaafaad ah, laakiin waxaa muhiima in awooddii la qeybiyey oo awood deegaaneed iyo awood dhexe la abuuray horta si kastaba ha loo bixiye oo ah ama xukun fidin wax la yiraahdo. Taas marka, taas macnaheedu waxa weeye dowladda federaalkana inay aqbasho ogaad. Midda labaad waxa weeye, dowladda federaalka haddii iyadu ciriiri iyo khilaafaad iyo caburin iyo cadaadin hadday bilowdo, hoggaanku markaas waxa weeye inta hoose oo aan awoodda lahayn ama awoodda dhaqaale iyo midda kale ciidan ah looga badinayo ama masalahadda siyaasadeed, qof walba marka waxaa dhici karta inuu abuurto isaguna inuu ku dhaqaaqo tallaabooyin uu awood ku abuuranayo. Taasuna waa midii jabhadaha abuurtay, waa midda khilaafaadka abuureysa. Marka labadaas arrimoodba waxaa loo baahan yahay qof kasta oo mas-uula oo maanta qaranka madax ka ah inuu labadaas ka hortago uu joojiyo, si aysan u dhicinin in maaragtay muxuu ahaay cid walbaba meeshii ay markaas awood ay ka heli karto ama dhaqaale ay ka heli karto inay u raadsato. Matalan hadda galmudug oo kale waxa weeye laba sano oo kaamila wixii dhaqaale loogu talagalay, wixii mashaariic loogu talagalo dhan waa loo diiday, waana laga caburiyey. Taas marka waxay dhalinaysaa ninkii mas-uulka ahay warka waa inuu isagu tallaabooyin kala qaadaa si uu markaas dadkiisii iyo deegaankiisii oo maalin walba laga rabo. Marka intaasaan qabaa inay tahay inaysan marna dowladdu ay awood u leedahay inay joojiso arrintaas. Soo ayaga laftooda markaas kuma tumanayaan dastuurka oo arrimaha federaalka, arrimaha dhaqaalaha, lacagta, difaaca, xiriirka dibadda, waxaasoo dhan waa howlaha u yaala dowladda dhexe federaalka. Marka maamul goboleedyada hadday sameynayaan madaxdoodii, soo dhinaca kale ayagana kuma tumanayaan dastuurkii. Dastuurka markaad fiiriso waxaa ku qoran dowladda federaalka arrimaha dibadda inaysan keligeed u madax bannaanayn oo wixii ku saabsan dowlad goboleedyada ama guud ahaanba danaha guud oo siyaasadda, marka hore in ay wada tashi iyo siyaasad guud oo heshiisa marka hore ay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay ku yeeshaan. Ciidamada xaggeeda heshiisaa la sameeyey, waana la qeybiyey ciidamadii iyo awooddii iyo difaacii. Nidaamkii hore oo dalka u yiilay waa la bedelay, nidaam qoraala oo ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay saxiixeen iyo beesha caalamka ayaa waddanka yaalla, dastuurkana ku qoran, loona baahan yahay in la fuliya. Marka waxay u baahan tahay waxa weeye inaanu xoogaal u noqono isbeddelka dowladeed ee dalka la yiri ha laga hirgeliyo, inaanu sida uu u yahay inta horta marka hore loo caddeeyo loogu dhaqmo, markaas kabacdi ayaa waxyaabaha yararkaa oo khaladaadkaa ku jira
laga saari karaa laakiin hadii itijaaha weyn adigu aan la isla waafaqsanayn marna ma dhici karto ciduna markaas awood gaar ay yeelan kartaa ma jirto markaas laakiinse professor abdi ismaaciil samatar ayaa asna asoo ka eegaya hanaanka federaalka waxa uu qeexaya waajibaadka federaal iyo midka gobol ee Soomaaliya ay leedahay tan gobolada dhexe galmudug oo kale ka soo qaadna madaxweynaha ugu joog ee Nairobi oo halkaa ka adaa durinayo waxay oo Kenya iyo Soomaaliyana hay isku haystaan badi una isagu waxa daneeyeen una kana xishoonayn in ummadii walaalihii ahaa oo kamid ahaa oo gobolka madaxda ka ahaa halkan lagu haysto waxay ku tusaysaa inuu de fahamsanayn qarannimadu waxay tahay inuu fahamsanayn dareenka Soomaalinimadu waxay tahay taasii waa ta koobaad qoloyinka xamar dawladda ka sheeganaya waxa weeye iyaga horey u cadeysteen inay doonayaan meel walba inay dhigtaan nin gubernatoora oo iyaga u adeega si hadhow toole sanad iyo bar dabadeed markii doorashada ummada la sheegaya timaado ay ugu shubtaan sidii bay dhabo kala iyaguna ma hayaan runtii dantii ummada waxay doonayaan marka labaduba inay xallaasi ino dhigaan Soomaali haddana ay raidkiinahay oo dabeedna iyagoo halaasigii noo dhigaya runtii qarannimadeenni meeshaba lagu waayo inkastoo khilaafka aan dhammaan ee dawladda iyo maamul goboleedyada qaarkood uu muuqdo weli haddana maamul goboleedka galmudug dhexdiisa oo ay ka taagan tahay colaadda shaqsiyan iyo sidoo kale khilaafka dhinacyadooda ah aysan jirin wax xal ah waqtigan ayaa waxa uu seeteeyey haddii horumar uu sameyn lahaa gobolkaasi galmudug iyo sidoo kale deegaanadiisa iyo in ay ka wada shaqeeyaan dhinacyada maamulkaasi sidii ay doorasho ugu diyaar garoobi lahaayeen ciddii kale ee maamulka ay ku siisimi lahaayeen haddaba maxay tahay waxa hortaagan in la helo dib u heshiisiin la dhexdhigo maamulka galmudug dhexdiisa waa kan mar kale su'aashaasi oo aan weydiiyey maxamed xaashi carabey madaxweyne ku xigeenka galmudug halka waxaan u haynaa wadanka runtii hadda annagu xalin weynay wadanka dowlad federaal leeyahay international community ayaa jooga oo wadanka dhaqaale ku bixiya oo ummadda maaragtay la socda wadamo darisa jiro maamulaha jira kala soomaaliyeed oo maaragtay darisnala oo ama hir shabeel ha noqoto ama southwest ama Jubaland ama Jubaland ummad badan oo wax garaga jirta oo reer galmudugga waxaan diyaar u nahay shiin jili isugu yimaada dadka reer galmudugga la isu keeno la wada hadlo markii la wada hadlana haddii dadkaas ku heshiiyaan inaan annagu sii shaqaynana la shaqeeyo haddii doorasho la aadana doorashada la wada aado sida saxda laakiin waxay tahay madaxweynaha galmudugga saadi suurkii lagu doortay oo galmudug qotuntay sida alla socotaba qaska galmudug iyo filmada galmudugna maarata asagaa ka shaqaynaya sababta uga shaqaynaya waxay tahay dastuurkii lagu doortay xildhibaanadii doortay oo saxda ahayd ayuu diiday maaragtay inuu la shaqeeyo annaga saa la socotaba waxa muddaan mar ay iskhilaafnay waana la heshiisiyey kadibna heshiiska Jibuuti la galay heshiiska Jibuuti fulintiisii ayaana maaragtay ku kala tagnay sababta aan ugu kala tagnayna waxa ay waxa Suuriya dowladda federaalka 10 jeer inta badan ay isu kaaya keentay mar walbana markii la heshiin raba asaga heshiiska ka baxayay iyo ururka El Sunno oo diidanaa in la heshiiyo ilaa haddana sidii u diidan yihiin waxaan isku dayayaan galmudug inay xoog ku qaataan galmudugna xoog uma qaadan karo galmudug qabiilaha iskale ummada iskale wada dhexay iyo joogta beelo badan ah beelahaasna beel maaragtay habkii wax u wadaan iyo habkii wax u doonayaan raalika ama ma jirto haddii siyaasiyiin yihiin haddii yihiin maaragtay muxuu ahaa wax garad yihiin haddii aqoonyahan yihiin iyo haddii ku dumdu ku jira yihiin waana dumin sideed iyo kontan sideedan sagaalkii xildhibaan oo doortay asaga aa ka tegay oo mar kale xeelka uga qaadeen magaalada cadaado marka runtii gudmigu waa kala qaybsan tahay cadaado iyo waxayna kala joogtaa dhulsa mareeb su-aaltaasi la mida waxa aan weydiiyey madaxweynaha galmudug axmed ducaale geelaxaaf horta waxa weeye marka ugu horeysa annagu manahin maamul goboleed cusub warkooduna wuxuu ku aadanaa maamul goboleed cusub iyo sidii loo dhisi jiray oo odayaal iyo odagaleed iyo waxaan la isu keen annagu maanta maamul dhan oo dhisan oo baarlamaanka cc dowladdiisii iyo xaashibadiisii iyo shoobaha dhex fadhiya oo shaqeynayaanu maxay inkastoo dowladda federaalka haddi badan lagu hayso kuna qabatay iyo dacaayado tiro badan oo beesha caalamka ay u fuliyaa oo ayaa maaragtay dib badan lagu haya laakiin annagu maamul goboleed xor ah oo cusub oo dhisan ayaanu ayagoo waxay ku hadlayaan waxay sheegayaan waxa weeye maamulkii israa'iil institution-kii shaqeynayay in hadda qabi loo celiyo oo dib loo celiyo haddaba madaxweyne xaaf maadaama maamulkiisa uu buuq harayay dowladdiina aysan isku fiicneyn maxay tahay tallaabooyinka la gudboon ee uu qaadayo su-aashaasi markii aan weydiiyey asna sidan ayuu ku jawaabay anigu se waxaan samaynayaa ma jirta annagu dowlad goboleed isan baan nahay ciidada kaygaa leenahay baarlamaankaygaa leenahay golaheegu jirada leenahay annagu waa shaqaysanayna beeshii caalamkana
إلهي المهدي هذا وحي نقوم قرارين إلى التوص أغاراه إلى وحي عاصيا إلى قام الوشا غيرنا دولة شغلان الله مشا غيرنا هذين السوفر كسران لدي ومده عالم في غلوة ويأفر مامل كقل مذوق وحودين عكال الدولة دكو إذينا يا انقلافات كدحذو داء هذين نقطو نقدميها برلمان كي كحيقين كقل مذوق مدحوين كحيقين oo dhinaca dawladda ay la jiraan ee dhinacna uu yahay madaxweynaha iyo sidoo kale to dhinaca ay la sunna marka sida loogu eedeenayo dawladda in ay dhibaatoodaasi ayaga abuureen oo khilaafka dhexdooda maamulka galmudug ee dawladda sal ku leedahayna maxaad ugu jawaabi lahayd waxaan uga jawaabayaa anigu horta aragtida ama aragtida dawladda waxa weeye annagu dadka iyo maamulka galmudug inaan kala xigsano ama cid gaar ah taageerna dawladda dhexe intentionkeeda ama dareenkeeda maaha waxaan ogaahay xoogga iyo dadaalka dawladda dhexe gelisay markii khilaafaadkaasi soo baxay in intaas oo jir madaxda galmudug halka la isugu keenay baarlamaanka galmudug halka la keenay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha gudaha dadaal aad weyn ku bixiyeen inay heshiiyaan marka laakiin unfortunately ila hadda lagu guuleysan waayay marka waxaan noogu baaqaynaa eed wax ma tarto Soomaaliya eed iyo hebelba la jirtaa iyo hebelba ka soo horjeeda sadon sanaa ila kaga dhintay in dadka Soomaaliyeed ay u hoggaansamaan dowladnimada iyo dadka rabitaankooda isla markaana dadka reer miyig ay wada fariistaan oo aan annagu in xaaf iyo sunna wa jamaaca la xumeeyana ma rabno in baarlamaanka iyo dadka kale cadaado fadhiya iyagoo la xumeeyo aan la kala gelinna ma rabno waxaanu doonaynaa inay heshiiyaan oo wax wada dhistaan oo dalka nabadeeyaan runtii wax weeye haddee xalku wuxuu imaan karayaa ama wanaagsan yahay wax weeye haddii wax sharciya la isku qabtana haddee maxkamadihii iyo sharciyadii iyo dastuurku waxa uu leeyahay in la raaco haddii kale waxyaabaha oo caamka oo sida wax u yihiin xaqiiqadaana dad madax bannaan inay inta ka hadlaan ay yidhaahdaan arrintaasu horta waxa waaqiciga oo runta in laga heshiiyo markaas ka bacdi ayaa go-aan laga gaari karayaa laakiin haddee sida hadda muuqata waxa weeye yaa wax maruqsan karaya yaase wax marsiisan karaya yaase dhaqaala haysta oo awood leh ayay hadda maraysaa saad u malaynayso wayahay marka galmudug xaalkeeda muxuu ku dambeyn doonaa maamul sidaasi lagu keenay muddo badan oo saas u dheer aan sii jirin muxuu ku dambeyn doonaa qabiilada kala gidsan ay degan yihiin hadii dhinacyada isku heshiinin siduu noqon karaa xaalka galmudug anigu waxaan isleeyahay waxa weeye hadii dowladda federaalka ay qaadato mowqif ah inay dadka deegaanka ayagu khilaafkoodu ama wax kastaba ha ahaadee aysan sii buunbuunin ama ayadu laftigeedu aysan arrintaas u arag siyaasiyan muxuu ahay inay adigu sida ayadu wax u rabta keliya ay wax u socdaan haddii ay ka baxdo waxaan isleeyahay dadka deegaanka iyo khilaafaadka jira intiisa badan waa wax laga qaban karaayo ama laga wada hadli karaayo laakiin haddii ay dawladdu ay ku taagan tahay marka u horeysaba doorasho aan sharci ahayn qodob sharciyeed aan waafaqsanayn meel ay ku qoran tahay aysan jirin inay tiraahdo waa qoorqabadan ku samaynaynaa ilaa u ilaa saan rabnaan ka yeelaynaa waxaan isleeyahay waxa weeye dadku deegaankana dabcan waa u nugul yihiin inuu saameeyo khilaafaadka ka imaanaya dawladda federaalka waa nugul yihiin waayo ama haddee maamul xumaha ahaato ama siyaasad xumada loo adeegsanayo ha ahaato intaba dhibaatay deegaankan u keenaysaa isla markaasna ma filaayo inay abuureyso is-afgarad iyo heshiis khilaafka hadda jiraa mid ka sii culus kana sii dhib badan ayay hadda abuureysaa tillaabooyinka ee hadda dowladda federaalka ee horseedka ka tahay si kastoo ay ahaataba hanaanka federaalka ee soomaaliya ka hanan qaaday dhowaantan isla markaasina isqoraansiga iyo isku dhacdhaca sabab u ah in dowladda dhexe ee federaalka iyo maamul goboleedyada isku hor yimaadaan marka la eego waajibaadka labada dhinac ayaa dad badani waxay u arkaan inuusa soomaaliya ku habooneen qaarkoodna waxa ayba ku sheegayaan in soomaaliya aysan u bisleen inay yeelato hanaan federaal maadaama ay yihiin dadka soomaalida dad dhan kastaba isu leh waa kan mar kale professor cabdi ismaaciil samatar maba jiro federaal wax lagu yidhaahda waxa weeyaan qof walba meeshiisi yareyd buu haystaa waama waxa weeyaan muunad weeyaan waxaan lagu leeyahay federaalka haddii federaal sharciya oo ummadda u danaynaya laga dhabaynayo waxaan oo dhan waa laga bixi lahaa waxaana iman lahayd doorashooyinkan iyo waxaan la mid ah
in guddi runtii xalaala imika mid xalaalihii ma jirtee guddi xalaala oo maxkamadda sarenaha ay u jaangoysay oo sharci ummadoo dhan ku dhaxaysa uu ku shaqaynayo oon dowladda dhexena ka amar qaadan tan gobolladana ka amar qaadan distoorkii ku socota ayaa waxaan soo jaangoyn lahaa kuwiina ma jiraan xaaladaha wada shaqayn ee cakiran iyo khilaafka siyaasadeed ee dowladda dhexe ee federaalka ah iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada dowladda dhexena ay ku doonayso in madaxda maamul goboleedyada ay kuwa haatan ayada aan ogoleyn meesha uga saarto kuwa ogolna ay halkaasi ku keento dowlad goboleedyada hogaamiyaashoodana ay u muuqdaan in ay ayaga isbidayaan awood gobollada ay ka taliyaan ay u madax bannaan yihiin ayaa haddii taasi ay sii socoto waxa ay keenaysaa in ay dhaawacdo dhinac markii laga eego dowladnimada Soomaaliya iyadoo 30 sano ugu dambeysay waddanka Soomaaliya uu ku